محمد علي حاج احمد او كميدا خلبانادي هوراي غلها ديغانكا دغمدا بربرا او هلكن غلان ورباهينيد كو قبتاي يا waxa weeyday muculisu soo jeediyo warshada korotada bixisay magaalada berbera isagoo warshada ku isagoo warshada u sheegay xiliyada ay leedka jarayaan ama qiimaha leedka kordhinayaan inay bulshada la socodsiyaan xaaladda leedka magaalada berbera leedka waxaanu garan weynay dawladdi iibisay horta cidii ownerka ka haydi ki iibsatay markii hore mayadun baa isla macaamishay oo cid ay la jeclaatay ki iibisay mise cid ay u taqaanay ayaa leedka laga iibisay runtii taasuna wali dawladdu nooma iftiimin xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi haddii uu ku cawday madaxweynuhu in leedka dawladdi ka horeysay iibisay madaxweyne waxaanu haysanaa soo rarteedii soolarti carabku noogu deeqay xukuumadiisa mudaxileedkiisa ku beegnay isna isaga iibiyey taasu awooddiisa ayay ku baxday leydhka ay dhacday inaan xitaa wacyigelin aan la samayn in la kordhinayo shirkadda leydhku aanay duruuf sheegin iyadoo dadkan deegaankan berbera mudan ku nool marka horeba hantideedii loo dhacay oo iska maamulinaysa oo iska isticmaalaysay runtii magaalada berbera duruufo badan baa ku gadaamay duruufo ay xukuumaddu horseed ka tahay uu madaxweyne Muuse Biixi garudeenka ka yahay ayaa ku gadaaman magaalada haddaad eegto wakaaladda biyaha ee berbera waxaad arkaysaa shidaalka waxay ka iibsataa kaalmaha shidaalka ayay ka iibsataa iyadoo haamiya shidaalku ay berbera ku yaalaan halka wakaaladda biyaha ee Hargeysa shidaalka haamaha looga iibiyo handling charge-na aan laga qaadin tagaskii dawladdana aan laga qaadin wuxuun baan u aragnaa un inanka wakaaladda biyaha Hargeyseen lagu asturaayo ay madaxweynaha isku beeliyeen inankana dacir isku beel noqdeen wakaaladda biyaha berbera haysta inta keliya ku kala fadilnaadeen waa intaasu dadka reer berbera leedhka ka cabanayay leedhka hadii aanu ka cabanaynin commission-ka korontada ee madaxweynuhu magacaabay madaxweynuhu wuxuu magacaabay inanay abtirsiin saxdaan duruufta taale magaalada berbera ee koronto cabashadaay dee inanka commissionka haystaa madaxweynaha weli muu gaadhsii fariinteedii fariintan gaadhsiinayaa waxay tahay bini'aadmi cabasho laga hor istaagi karayaa ma jirto qof bini'aadan oo waxa uu ku cabanayo xilmi ceeb noqoto cabashadii inuu qofka bini'aadanka wax tawdo xilmi ceeb noqoto waxaanu doonaynaa unit price-ka ay soo rartay magaalada loogu deeqay soo saarto iyo habeenkii mashiinada shidaalka ee warshaddu shido in la calculate gareeyona loo kala jaro ninkii carabka ah inuu ugu deeqay wuxuu 0.19 ayaa qiimaha ku yaala haddaad websitekooda gasho shirkada Dubai Fund caynkaas aanu ugu taala email baan u direynaa iyadana insha allah aanu gaadhsiinayna in lagu takrifalay in awood dowladeed cid isticmaalaysa ay ummaddan ku dulmaalayso hantidii loogu deeqay sida kale xildhibaan hore oo hadalkiisa sii wata ayaa culimada waaweyn ee masaajidada kala duwan maalmaha jimcaha qodbadaha ka gala waxa uu kula dardaarmay in maalinta berriya ay ku soo qaataan qodbadaha kicinta leedhka bulshadana ay la dareen noqdaan beritole insha allah waa maalin jimcaa culimada magaalada fariin u diraya culimada magaalada ayaan fariin u diraya waxaanu ilaahay magan idinka nahay culimada magaalada ilaahay waxaanu magan idinka nahay salaada jimcaha ee beritole in duruufta magaalada taala aa kaga hadashaan inaad dadka masaajidka hadday 10 saf yihiin hadday 100 saf yihiinba aa weydiisaan waa xaaladan ma qaadi karayna gabagabadii waxa uu fariin u diray barasaabka gobolka saaxil dr axmed maxamuud xaashi isagoo ka codsaday inuu dhalinyarada loo xidho leedhka si degdeg ah u soo daayo gobolka waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada ee ku xidhan gudoomiye faraha ka qaad iska siida qof ku dhaca inuu mudaharaado anaa kaa ballan qaadaya ma jiro mudaharaadka waa jeclin baa daanu reer berbera laakiin si kaloo cilmiyeysa baanu mudaharaadaynaayo aroortaanu ka bilaabaynaa salaadaha jimcaha ayaanu wax iska weydiinaynaa oo dadka muslimiinta muxsiniinta masaajidada ay ku tukanayaan ayaanu wax iskaga weydiin doonaa xaaladda magaalada xamse axmed ciid wararka telefishka caalamiga ee CBA TV berbera